بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليات دكتور حسن شيخ محمود قدونك لوضع أقل برلمانك جمهورية فدرالك رئيزارها جمهورية فدرالك حبنها قولها وزيرها حكومة فدرالك الصوماليات بارلمانكا لبدي ساقل علماء الدينكا قودهان كسوق قلياشا شرفت له. سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. سلامك بعدي يضع لقام بقاضا يو أركتدا مدحوينها جمهورية دا فدرال كصوماليات يو قرشا حكومة دا دنقران وحامدنان قاره لسيي دي بحرين تدلكا ويرب تركا خواريج تارجي حسادة حاصلين تا إيو السوغيدة أمنيقا دالكا قودهان تيركا دي بحرين تا إيو السوغيدة أمنيقا واتيركا وغوهر إيو حكومة دانقران وحاونا اتاقن يهي حقيجين تا إن موادين كستا أو صوماليات أو حركا نقضو عبسي إيو خطر كتما دا نفتيسا مالكيسا شرفكيسا حقوق ديسا إيو حرية ديسا مددي اللحظة بلوضة هيد إيه لصور دافي أو أي حكومة جرتي هي أدها إيو وزارة دها قد يحوصاتك قولها وزيرة إيه الدفاع إيو أمنيك وحا أهر قلي وحا قبط لطابن كرو أو إسبدل أمني دقالة سياسة دقالة سياسة إيو بلشو أو كسو كردسي دالك إيو دادك صومالية dib xoreynta dalka iyo la dagaalanka argixisada mudane madaxweyne mudaniyasha sharafta leh xukuumada waxaa sharaf u ah inaan maanta hortiina si daahfuran la soo codsiyo idinka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan xaaladda dagaalka ka dhanka cadawga khawaarijta ah dib loogu xoreynayo dalka laguna ciribtirayay argixisada inuu u socdo si habsami leh oo geesinimo ku dheehan tahay waxaana si joogta cadawga usii eryanaya ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ay la jiraan ciidamada difaaca shacabka Soomaaliyeed ee dulmadiid qorshaha burburinta cadawga argixisada wajiga koowaad ee howlgalada bariga webiga Shabeelle oo ujeedka ugu weyn ahaa in la isku furo degmooyin iyo deegaanada dhaco bariga webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan Shabeellada dhexe iyo Galgaduud howlgalada gobolka Hiiraan waxa ay noqdeen ku guuleystay oo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dulmadiid ay guulo waaweyn ka soo hooyeen waxaa laga xoreeyay cadawga deegaanada kala ah Bukure, Hees, Teedan, Aboore, Yasooman, Eelhareeri, Moqokori, Mabaax, Tardo, Jicibow, Geedasame iyo Afcad iyo deegaano kale oo tiro badan howlgalada Shabeellada dhexe waxaa lagu xoreeyay Hawaadley مساجد علي جدود ورقادي آذن يبال رونيرغود عيال دير مالين الكوثر علي فول ديري عيال برف عيال علي أحمد عيال بعد نور دوغلي قولاني الفرقان يديغانا كالي او تربضان هولغالكا قل جدود يمدود وجيددي ساوغوين وحا ياهيد حرانتا ديغانا دا عدوغا دولفا ديي يوحو جينتا داقالة دا deegaanka ka dhacay ee horay cadawga lagu la jiray ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku guuleystay in uu xoreeyo ilaa iyo 13 deegaan oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mulk oo kala ah Cadde Kibir Qayb Galcad Faax Ceelhuur Hardheere Alanqal Cali Weyd Dhuumoodle ayal dheer iyo masagaway iyo deegaano kale oo aan magacyadooda halkan ku soo koobi karin arrinada muhiimka ah ee la isku furay waxaa ka mid ah wadada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo oo 575 km wadada isku xirta Mataban iyo Beledweyne oo 65 km wadada isku xirta Mataban Gureceel iyo Dhuusamareeb oo 105 km wadada isku xirta Buulburte
iyo maxaas oo 85 km wadada isku xirta Runurgood iyo Aadan Yabaal oo 67 km wadada isku xirta Cadale iyo Ceel Dheere oo 155 km wadada isku xirta Cadale iyo Aadan Yabaal oo 120 km wadada isku xirta Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal oo 85 km wadada isku xirta Hobyo iyo Xar Dheere oo 110 km khasaari loo geystay cadawga inta lagu guda jiray howlgalada guuleystay waxa ay kali yihiin waxa ka geeriyooday oo maareeyta ka baqtiyay maleeshiyadaasi 300,000 oo askari 300,000 oo maleeshiya kuwa askar ma ahne dhaawacyada gaareena waa 3,700 oo maleeshiya oo qaarkood dhibaatada gaartay la daala dhacaya kulan dhuumaleysanaya godadka ay ku dhuumanayaan dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha la dagaalanka khawaarijta la dagaalanka khawaarijta waxa uu ahaa mid ku socda gees walba si loo wiiqo oo loo dabar jaro kooxaha khawaarijta dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaa waxay dadaal guuleystay ku bixisay sidii loo curyaamin lahaa garabka dhaqaalaha ee kooxda khawaarijta xukuumadda ayaa hirgelisay bishii October 2022 xaruun wicitaan oo bilaash ah oo shacabka Soomaaliyeed ku soo hagaajin karaan goobaha lacagaha baadah looga qaado xisaabaadka bangiyada lagu amro inay u diraan lacaga qasaba iyo sidoo kale taleefanada lacagaha lagu qaato ayna ku xawilaan lacagaha iyo kuwa looga soo hanjabo intaba talaabadan ayaa suura gelisay in la helo xuraan muhiim ah oo dawladda u sahlay inay qaadato go'aano lagu dhabarjabinayo khawaarijta dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay inay xirto wax ka badan 250 xisaabaad oo ka furna ilaa iyo 4 bangi oo kala duwan sidoo kale waxaa la xanibay in ka badan 70 telefoon oo lacagaha baada shacabka looga shubay ay uga shuban jireen shacabka ayaa sidoo kale ku soo wargeliyay dawladda xarumo ku meel gaar ah oo ay khawaarijta lacagaha ku qaadaan oo loogu yeero shacabka goobahaas ayaa sidoo kale dawladda si degdeg ah ku xureysay oo cadawga laga nadiifiyay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qiraysa in dagaalka dhanka dhaqaalaha laga sameeyay ay xaqiijinaysa hoos u dhac weyn oo ku yimid awoodaha khawaarijta iyo iyaga oo xaalado aad u adag ku sugan dhanka maaliyadda haatan waqtiga la joogo taasoo keentay inay bixin waayeen $30 oo maaragta ay siin jireen maleeshiyaadkooda muddo 4 bilood ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo fulinaysay ballanqaadka siyaasadeed iyo aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka fikirka khawaarijta ee kooxaha argagixisada ah waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweyne culimada Soomaaliyeed oo uu si rasmi ah u furay 23 Janaayo 2023 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo shirka ka jeediyay khudbad faahfaahsan oo kaga hadlay arrimaha diinta iyo dawladda iyo dagaalka ay dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo shacabka garabsanaysa ay kula jirto khawaarijta argagixisada shirka waxaa ka soo qayb galay culimada Soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha dunida caasimadda Muqdisho iyo gobolada dalka shirweynaha culimada ayaa soo saaray war saxaafadeed go'aano ah oo daarayay ujeedooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in kooxda khawaarijta kooxda khawaarijta ay ugu horeeyaan khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish aysan lahayn wax sharciyad diineed ah iyada oo la burinayo fasiraadaha guracan ee aan salka ku haynin diinteena Islaamka labo sharciyad siinta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka jihaadka ah ee ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish kuwaasoo cadow ku ah diinta
دالكا iyo dadka Soomaaliyeed saddex adeenta in dawladda federaalka Soomaaliya ay mas'uul ka tahay guud ahaan ilaalinta iyo daryeelka diinta islaamka iyadoo la xiribtirayo fikirka guracan ee argagixisada xukuumadda ayaa xirtay aqlabiyada barihii internetka ee lagu baahin jiray buunbuuninta iyo faafinta fikirada argagixisada ah iyo wararka been abuurka ee kooxda argagixisada ee khawaarijta sida shabakadaha mareegta telegramka facebooka booga facebooka iyo youtubeka hormarinta iyo dib u dhiska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaan ciidamada qalabka sida xukuumadda waxay ku guuleysatay inay qaataan ciidan cusub oo loo qaatay xogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale waxaa lagu guuleystay heshiisyo cusub oo lagu tababarayo laguna tayeynayo ciidamada cusub ee danab iyo gorgor xukuumadda waxay qalabeyn dhameystiran ku sameysay afar urur oo ka tirsan guutada 14ka Oktoobar sidoo kale xukuumadda waxay midowga Yurub la gashay heshiis kor loogu qaadayo tayeynta ciidamada dhinacyada isgaarsiinta gaadiidka iyo ka hortaga walxaha qarxa dhanka kale xukuumadda waxay dardar gelisay heshiisyo kala duwan oo lagu xoojinayo dadaalada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay la gashay dawladaha iswataka Imaaraadka Carabta Suudaan iyo Uganda iyadoo laga baqadayo shirki golaha wada tashiga qaranka ee u qabsomay December 2022 ee lagu cadeeyay war saxaafadeedkii ka soo baxay ee la isla qaatay heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka ee April 2017 ayaa xukuumadda waxaa loo saaray khubaro ka soo tala bixiya wixii dib u saxid iyo qaabeyn u baahan khubaradan waxa ay kala metelayeen dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka khubarada ayaa waxay kulan socday saddex maalin ku qaateen magaalada Muqdisho 16 ilaa iyo 19 January 2023 shirka ayaa waxa uu ku soo dhamaaday guul iyo isogol waxaana ka soo baxay nuqul cusub oo qaab dhismeedka amniga qaranka nuqulkan ayaa waxaa lagu ansixiyay shirka golaha wada tashiga qaranka ee baydhabo ka dhacay 15 ilaa iyo 17 March 2023 mudane madaxweyne mudanyaasha sharafta leh xukuumadda dan qaran iyo hay'adaha amniga waxay ku guuleysteen in muddo kooban ku soo dhameystiraan afar sharci oo muhiim u ahaa dhismaha hay'adaha amniga heer federaal iyo dagaalka ka dhanka khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab xukuumaddu waxay martigelisay September 2022 shir ay kaga soo qayb galeen wasaaradaha amniga ee dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya kaasoo looga tashanayay dib u xoreynta dalka iyo abaabulka bulshada bishii xigtay ee sanadkaas October 2022 xukuumadda waxay sidoo kale hilgirisay wada tashiyo ay isugu yimaadeen in dheergaradka bulshada rayidka ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed shirkaas oo looga tashanayay xoojinta amniga iyo kaalinta bulshada ay ku leedahay gulufka dagaalka ee ka dhanka ah khawaarijta iyo xasilinta amniga caasimadda taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku howlan gaarsiinta adeega booliska bulshada deegaanada laga xoreeyay cadawga khawaarijta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa howlgeliyay gacansiinta ayaa ka howlgalay gacansiinta ciidamada booliska ee heer dowlad goboleed deegaanada dhowaan soo galay gacanta dawladda xukuumadda waxa ay xarig ka jartay xaruun dhexe oo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ah sidoo kale waxaa la dhagax dhigay qaar ka mid ah xarumaheeda kale ee hay'adda xukuumadda iyada oo tixgelinaysa cabashada bulshada ee adeegyada CID-da waxa ay si daafuran u dardar gelisay hanaan daafuran oo loogu adeegayo bulshada adeegyada qudoonta xarumaha dambi baarista taliska booliska ayaa dhagax dhigay sidoo kale dhismaha cusub ee xarunta baarista ee CID-da sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay horumar fiican ka sameysay maareynta hubka iyo rasaasta hay'adaha amniga dalka iyada oo si joogto ah u xaqiijisay in la raaco istaraatiijiyada heer qaran iyo nidaamyada kale ee caalamka u degsan sidoo kale dawladda federaalka waxay ku guuleysatay yagleelida guddiga xaqiijinta ka saarta cunqabateynta hubka Soomaaliya guddigan
ayaa shaqadiisa ugu muhiimsan ay tahay inay xaqiijiyaan gaarida deegyada iyo bartilmaameedyada lagu xusay dawladda lagu xujeeyay lagu xiray dawladda federaalka Soomaaliyeed inay ka gudubto si looga qaado una qabateenka hubka saaran sidoo kale mudane madaxweyne martida sharafta leh waxaan rabaa in halkan ka cadeyno in xukuumadu ay diyaar u tahay in amniga ay kala wareegto ciidamada ATMIS ee jooga dalka sanadka 2024 taasoo diyaar garowgeeda gaba gaba yahay salaamullaahi calaykum raxmatu wa barakaatu wa billaahi tawfiiq